مانتا واحد نص ورتقى شيء إن أنا طوقنه بشارة علي محمد بشارة بانده حق وجه على أي كتر سنة يساب بشارة إن أي شو جارسين عقتا إيو وجهه إن عطية ده دي دم بيع إن عطستينا ولو هرجلي صور كم حنكر تشينينا إن عدالة كهر الدونتو مانتا حكومة ده هي ستدلك وهل كي قدم بيس قبل هي بقى لقرب بحياة جريه هذي قبل هي بقى هرنا وحنو الشيء ودقن كيا هبلها اللي يسكم فرق اليوم أنا لنا حكومة دا ما أنت حكومة دي أي حرقوية لي ما هي هاي خدي كمان دلها يا هاي وكوجدمي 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 وكادمي دقال كاس مسؤولين كترسن حسبية دا معارض كاه سومالي لنا يا ما أنت صليك دحيم قال ده هرجيسة كبوختي وري بشارة علي باندي أو كحرن صليك دحيم قال ده هرجيسة boqoshada masuuliyiinta sikadib waxa warbaahinta la hadlay xogaya yuusuf kaysa abdullahi iyo sidoo kale xiliban saciid abdisamad curay waxana ay ka warbixiyeen xaaladda ay waqtigan ku sugan tahay saxafiyad bishaar cali banday waxaanu maanta saliga dhex ku booqanay saxafiyad bishaar bande oo ku xiran muddo laba cisha saliga dhex ku xiran on soo wareysanay waxa noo sheegtay in ay imaka caafimaad qabto intii saliga dhex loo soo wareejiyay balse markii la qabanayay nabayr nabarra yar loo geystay ayna tustay nabar lugtaaba ayna tustay wajigana anagaaba aragnay wajiga dhinaciisa nabar yar oo kaga yaala marka waxay noo sheegtay in saliga imaka gacanta ku haya ay si fiican ula dhaqmeen waxaan rajaynaynaa inay cadaalad heli doonto garsoorka waxaan ka rajaynaynaa inay cadaalad ka heli doonto waxaanan leenahay xukuumadda maanta xukuumadii ay xadgu yaalay ma way ahayn baylahadeedii baa badan waxaan arkaynaa maanta dalkii in gobol walba laga qaylinayo ma ahayn inay maanta ku mashquusho xadhiga warbaahinta inay ku mashquusho ma ahayn marka waxaan leeyahay ilaahayna waxaan u barayaa dalka in ilaahay nabadgeliyo ina siiyo garsoorkana waxaan ka rajaynayaa inay cadaalad heli doonto shaqaaqadii ka dhacday koonfurta burco ka dhacday waxaan leeyahay ilaahay samiriye meel ay naga siiyo inta dhaawacna ilaahay ha u boogadhayo waxaan leenahay oo nagu baaqaya dadka walaalaha ah ee ilmaabtiga ah ee ab ka ab wada degan xeeb ilaa koonfur wada degan waxaan leeyahay walaalayaal istajiya hubka dhiga baan idin leeyahay waa kugu dhimay oo kugu dhimay waa kugu dhimay oo kaa dhimay dagaalkaas dagaalkan waxaan ugu baaqayaa in si degdega loo joojiyo in dagaalkaas si degdega loo joojiyo ayaan ugu baaqaynaa xukuumaddana waxaan leeyahay qorshihii iyo nidaamkii waddanku sidan ku socon kari maaye la yimaada siyaasad aynu kaga baxno tayn maanta taaganahay maanta waxaa noo suurto gashay in aanu booqanno bishaare cali maxamed bishaare baandhe oo aanu ku booqanno saldhigga dhexe ee magaalada hargeysa bishaare waxaa laga soo qabtay wajaale sida ay wararku sheegayaan laakiin hadda waxay ku xidhan tahay saldhigga xagga wajaale ayay ka tirsanaysaa bishaaro in ay juga gaadhsiiyeen cagta iyo wejiga wax kaloo dhibaato ay qabtaa ma jirto saldhigguna si wanaagsan buu ula dhaqmay codsiyadeedii dambe ay codsatayna waa loo hirgeliyey waxa ayaan darra ah oon dhaleecaynayaa qof kasta oo reer Soomaaliland ku nool dembi wuu geli karaa laakiin qabashada diririgta ahi waa in qofka haddaan dembi lagu haynin waaran loo soo gooyaa maxkamadda looga yeedhaa sida sharcigu sheegayo hase yeeshee inantaa waxa lagula kacay si adag ayaa lagula dhaqmay markii lasoo qabanayay siday noo sheegtay dowladdan maanta xukuumadda ahe haysata dalka waa halkii u dambeysay hablihiibaa lagala baxayaa guryahoodii hablihiibaa horena waxaan u sheegay waa dhaqankiiyo hablaha layskama farageliyo mujtamaca reer Soomaaliland wuxuu countability u yahay dhexdoodu countabilitiis u yahay waynu aragnaa laascaanood waynu aragnaa dilka ninku maanta ugu jira tallaagada muddo dhowr iyo toban cisha ah waynu aragnaa waxa ka soo cusboonaaday beelihii walaalaha ahaa iswada degay meeshan waxay maraysaa maafishkaba keen ee ilaahow inaga badbaadi xukuumaddan maanta dalka haysata Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa
واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها